ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday dugsi hoose oo ku yaalla magaalada Uvalde ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Magaalada dilku ka dhacay waxaa ku nool dad gaaraya 16,000 qof, waxayna galbeedka ka xigtaa magaalada San Antonio. Dadka dhintay 17 ka mid ahi waxay ahaayeen arday, halka midka kalena uu ahaa macallin. Eedaysanaha falkani geystay waxaa lagu sheegay 18 sano jirkaasi oo ku noolaa agagaarka magaalada Uvalde, magiciisana waa Salvador Ramos sida la baahiyey. Wararku waxa ay sheegayaan inuu dhintay ninka toogashada geystay, waxaana loo maleynayaa inay toogteen booliiska dalka Mareykanku. Ardayda dhigata iskuulka ay wax ku dhaceen waxay ahaayeen fasallada 2, 3, iyo 4, taasi oo la micna ah in da'doodu ay u dhaxayso 7 ilaa 10 sano jir. Wararka ka soo baxaya toogashada ka dhacday gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in 2 qof oo dhaawac soo gaaray ay haatan ku sugan yihiin xaalad halis ah. 2 qof waa gabadh 10 sano jir ah oo haweeney 16 sano jir ah ayaa dhashay. 2 askari oo booliis ah ayaa iyaguna ku dhaawacmay weerarka. Gudoomiyaha gobolka Greg Abbott ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisa Cecilia ay u baror diiqayaan khasaare naxdin oo ka dhacay gobolkiisa, isla markaasina waxa uu ku booriyey mas-uuliyiinta gobolka Texas inay yimaadaan goobta. Waxa uu mahadceliyey sida degdeg ah ee ciidamada amnigu ayaga u jawaabeen falka lagu beegsanayay carruurta dhiganaysay iskuulka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku bixiyey in hoos loo dhigo calanka sababa la xiriira dhacdadan lagu laayay carruurta yaryar ee waddanka Mareykanka. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Horyaal. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.